madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo wafdigiisa waxa si weyn loogu qaabilay caasimadda gobolka Salal ee Saylac. Dadweyne tiro badan ayaa si milga madaxtinimo leh u qaabilay wufuda uu hogaminayay madaxweynaha Soomaaliland ee socdaalka ka soo laabtay dalka Djibouti xadka dhinaca dhulka aan soo maray. Magaalada taariikhiga ah ee Saylac dadka ku dhaqani uma ay kala hadhin soo dhaweynta madaxweynahooda. Madaxda gobolka Salal iyo ka degmada Saylac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland Cabdikani Maxamuud Caateeye Fariid, taliyaha ciidanka booliska Djibouti Cabdilaahi Cabdi ayaa goobta ka jeediyay hadallo kooban oo dadweynaha ay ugu mahadcelinayaan. Ku soo dhawow gobolka Salal, ku soo dhawow, ku soo dhawow degmadii Saylac, ku soo dhawow degmada Ilbaxnimada, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay madaxweyne, ku soo dhawow gobolkii Salal, ku soo dhawow degmada Saylac. Dadweynaha reer Saylac waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Degmadii Saylac waxay ilaa saaka u taagnayd, heer iyo hooba u taagnayd inay ku soo dhawayso adigoo ku maqan hawlaha ictiraaf raadinta oo kaa go'an inaad qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland dawladaha aan jaarka nahay iyo Afrikaba uga raadiso. Waxaan u wada joognaa dhammaanteen, aan u wada taaganahay soo dhaweynta qiimaha badan aynu ku soo dhaweynayna madaxweyneena Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo muddo safar ugu maqnaa dalka jaarka nahay Djibouti oo wax badan inoo soo qabtay oo ugu weyntaa in waddadii xadka hayad la isku furo oo ganacsigii maanta oo aada gawaadhidii ay isdhexmari doonto hadduu la yidhaahdo oo dhammaan Soomaaliland min Saylac ilaa min Laascaanood ganacsigu si wanaagsan u gaadhigu u dhexmari doono meel kastoo Djibouti ka mid ah Soomaaliland oo degmada Saylacna ay u ahayd ganacsi iyo wax income uu ka soo geli jiray. Haddaan dad maataan nahay waxaan qabaa oon isku haystaa inaan ka mid ahay shicibka Saylac. Dalkuna dalkayga yahay, dadkuna dadkayga ay yihiin. Waxa maanta nasiib ii noqotay fursadda aan helay oo ahayd madaxweynaha Soomaaliland ee walaalkayga inaan soo raaco oo nalaalkan aanu soo raaco. Madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa shacabka reer Saylac uga mahadnaqay sida ballaadhan ee ay wafdigiisa u soo dhaweeyeen. Dadweynaha reer Saylac iyo kuwa Tooxoshan iyo Lawyer Cado iyo kuwii kala dhexe taagnaa ee aada iyo aad iyonaiyo tobaanta loo soo dhaweeyey waa uga mahadnaqaynaa. Anaan ku hadlaya magaca wafdigan wasaarada iyo taliyaashii ciidamada iyo taliyihii Djibouti booliska Djibouti oo ina soo sagootay iyo ragga kale ee faraha badan ee socda waa idin ka mahadnaqaynaa. Aada iyo aad baa uga mahadsantihiin. Qolyaha reer Djibouti walaalihiin, waxaan ku soo arkay horumar xoog leh, dad ku fikiraya sida wax loo wada qabsadaa, sidee loogu horumaraa, sidee loo shaqeeyaa, oo dhalinyaradooda loo furay meelo ay ku bartaan teknolojiga caalamiga ah si ay ula tartamaan dhalinyarada adduunka China leh, Maraykan leh, Afrika bare. Dadkaasi waxay ku hamayaan nabad iyo shaqo iyo waxbarasho iyo horumar, inaguna intaa in la'eg baanu wadnaa. Marka waxaan filayaa oo ku rajo weynahay in wixii imika ka bilaabma hore uu jirtay aynu sii xoojin doono wax wada qabsiga iyo walaaltinimada, baacmisarka lagu shuraa koobo, tacriinta lagu shuraa koobo, nabadda lagu shuraa koobo, dalka wixii laga qabanayo horumar la isugu tago, ilaan dad isku mid ah naa waraaqaan kale sidana kala gaaray. Taasaan ku soo arkay, idinkana waxaan idinka doonayaa inaad taasi xoojisaan. Haddii la yidhaahdo dadka reer Saylac taariikhdooda soo cidlan isu sheegi mayso, geeska Afrika waa laga ogi taariikhdii dee waxaa la yidhaahdaa aabbahay waxaa soo ahaan jiray Saylac, waxaa soo ahaan jirtay Saylac maanta maxay tahay, dadka jooga halku gaarsiinayaa taariikhdii hore dad baa dhigay, dadkii taariikhdii hore dhigay way dhammaadeen, innagaa joogna Saylac maxaa loo qaban karaa, see magaceeda loo soo celin karaa, maxaa loo tari karaa? Reer Saylacna wuu saaran yahay xilkaas, Djibouti-na wuu saaran yahay, Hargeysana wuu saaran yahay, Harare wuu saaran yahay, waayo intaas oo waa intay ka farcantay xadaaraddii ka dhalatay Saylac ee dalku dhan gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kormeeray dekedda Saylac isagoo u kuurgalay habsami socodka ay u shaqeyso.